والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. وبعد مدحدة حزب الوزارية هراء تحويناها قلمدوق قدوميها قبل كبنادر اللي بعنا ذا لبعض أقل وضياش الدقن كا وقاسيه ده سلادين تا وبرده ملاغيه ده لما انتين وحايد الله هاي هي مرت شرفتا وحايد الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب ما انت ان هذا الكينو وان جوق نخطين كي كلمة ده نو مناسب كاه وحاوه انان اذين بعد علينو سو مالي ده دمان walaalnimadii aadna tusteen murugtii aadna la qaybsateen xanuunkii aad dhinac ka soo istaagteen runtii si aad u qurux badan oo aan isleeyahay hore looma arag ayay u dhacday. Waxaan isweydiinay oo runtii noo soo baxday ugaasku markii horena waa naga dhexeeyay intuu noolaa dadka badan ee soomaalida haddana markii uu geeriyooday inuu naga dhexeeyo ayaa noo soo baxday. Marka runtii arrintaas mahad weyn oo ballaaran ayaan ka celinaynaa, abaal weyn oo la iloobi dooninna waa idinkaga haynaa oo meelno idin yaalla. Wuxuu abuuray isku soo dhowaansho, dadku isku soo dhowaadaan, istusiya waxay isku yihiin, waxa ay wadaagaan iyo waxa ka dhexeeya idinkoo qof qof ah, reer reer ah, madax iyo shacab Soomaaliyeed oo aan loo kala harin. Runtii laysxasuusiyey waxa laysku yahay dadka Soomaalida jiirku meeshu isaga yaalo laysxasuusiyey, ducayseen oo noo ducayseen, dardaaranteen oo nala dardaaranteen. ducadaas allaha noo aqbalo, dardaarankiinana allaha nagu anfaco. Waxaan u malaynayaa runtii ififaalo qurxoon ayaa muuqda laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya ahu, iyo tawfiiqda iyo isu ducaynta iyo isdardaarankaas inay gogol u xaari doonto waxa soo socda oo dhalan doona. ducooyinkiina waxaa ka mid ah oo noogu ducayseen waxa waaye ilaahay beddel khayr qaba, haydin siiyo ama hana wada siiyo mid naga wada dhexeeya. Taasna waa xoojinaynaa, aad iyo aad idan kugu mahad celinaynaa. Hadalku maanta waa gaaban yahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.